madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu raaligelin buuxda ka siiyey guddoomiyaha xisbiga UCID injineer Faisal Cali Waraabe hadalkii dhawaan ka soo yeeray wakiilka Soomaaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Waxaa arrintan warbaahinta u xaqiijiyey xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Xogayaha ayaa sheegay inay madaxweynaha u gudbiyeen warqadan ay kaga cabanayeen hadalkaas sida qaldan uga soo yeeray wakiilka Soomaaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Sidoo kale xogayaha ayaa sheegay inuu madaxweynuhu kaga soo jawaabay warqadan muddo kooban, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa dacwadaasuna xurkeedu ahaa inuu aflagaado qaawan kula kacay guddoomiyaha xisbiga cadaalada daryeelka UCID injineer Faisal Cali Waraabe. Madaxweynahan warqada u qornay, madaxweynaha baa warqadii kasoo jawaabay isagoo kaga bixiyey raaligelin buuxda warqada. Guddoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka UCID injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu aqbalay warqada raaligelinta ah ee sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland /SM/11/03/2018 ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland kaga raali gelisay hadalka dhawaan ka soo yeeray wakiilka Jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Talo dhinaca kale nooga yimid warqad ka timid wakiilka Jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo ahaa ninkii aan dacweynaynay. Marka waxaanu si cad u sheegaynaa inaanay dhammaystirnayn, islamarkaana aanu diidnay, islamarkaana aanan aqbalayn. Sababahaanu ku diidnay in madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliland u sheegaynaana waxa weeye laba qodob. Wuxuu yidhi adiga kuma jeedin, markuu hadlayay hadalkiisana wuxuu kusoo qaaday guddoomiyaha xisbiga oo uu magaciisa kusoo daray, iminkana wuxuu leeyahay adiga kuma jeedin. Qodobka labaad aan ku diidnay waxa weeye wuxuu yidhi anigoo ah safiirka u fadhiya dalka Jabuuti Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan difaacaa danaha qaranka. Haddaba waxaan u sheegaynaa safiirka danaha qaranka ma waxaad ka difaacdaa injineer Faisal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga UCID baad ka difaacaysay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka shacabka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa inaan labada qodob ku diidnay warqadda raaligelintu soo qoray, waxaanan leenahay maanaan aqbalin warqadda, laakiin waxaan si cad u sheegaynaa oo shacabka reer Soomaaliland u sheegaynaa inaanu aqbalay warqadda madaxtooyada ka timid nooga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu raaligelinta buuxda kaga siiyey guddoomiyaha xisbiga UCID. Sadaam Saciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, BC24 TV, Hargeysa.